aslamu <Sess> llahi calaykum <chord> waraxmatu wabarakaatuh kulanti wanaagsan meel walbo waad joogtaan eesi kastoo aad noola socotaan ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya iyo xaaladaha la xidhiira arrimaha doorashooyinka isdhiibitaankaa cabdirashiid janan uu dowladda federaalka u soo gacangalay iyo weliba xilka kaadistiisa iyo sidoo kaleto madaxda maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland oo cadaadis xooggani uu kaga socdo waddamada beesha caalamka waxaana ugu dambeeyey midowda yurub oo war guud ka soo saaray xaaladda doorashooyinka soomaaliduna farriin adag u diray iyo sidoo kaleeto safiirka waddanka turkigaah uu fadhiya somaaliya oo isaguna la hadlay saciid cabdulaahi deni madaxweynaha maamulka puntland oo waxyaabihii ay ka wada hadleen haniyadana halkan idinku soo gudbin doonno qodobadaas iyo kuwo kale ayaad xilli tabinteennan si toos ah ugu daawan doontaan haddii uu rabbi ralli ka noqdo aan ku bilownayo wasiirka amniga ee maamulka jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur janan ayaa waxa uu xaqiijiyey in uu heshiis la galay dowladda federaalka ee soomaaliya isla markaana saacadaha soo socda uu tegayo degmada beled xawo ee gobolka gedo janan oo ku dhowaad sannad ciidamo taageersan ku haystay duleedka beled xawo ayaa dhowr jeer weerar ku soo qaaday degmada beled xawo ee gobolka gedo islamarkaana uu dagaal la galay ciidamada ay dowladdu geystay halkaasi wasiirka amniga ee maamulka jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur janan ayaa waxa uu idaacadda b b c da maruu la hadlayey u xaqiijiyey inuu tegayo degmada bered xawo ee gobolka gedow waxaana halkaasi ka socota qabanqaabada lagu soo dhoweynaya cabdirashiid janan madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam ayaa waxa uu xilkii ka qaaday wasiirka amnigae maamulka jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur janan وريكتوكا صبح ذي حفيز كام مدح وينها جبلان عيا وحالقوش عياه وزيرك قادسته وزير كامنكا عصي شاه aan lagu faahfaahinin sababaha keene xilka kaadista warqadda xilka kaadista wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid janan ayaa waxa ay soo baxday labaatankii bishan hase yeeshee ugu dambeyn maanta madaxtooyada jubbaland ayaa shaacisay afar iyo labaatankii saacadood warar soo baxaya ayaa sheegaya in wasiirka amniga cabdirashiid janan wadahadallo iyo heshiis la galay dowladda soomaaliya iyadaa oo arintaasi ay keentay in madaxweynaha jubbaland uu xilka ka qaado isaguna uxaqiijiyey in uu dowladda federaalka ee soomaaliya waa cabdirashiid janane uu la heshiyey arrintann ayaa culays weyn ku noqon doonta maamulka jubbaland oo arimaha gobolka gado muddooyinkii u dembeeyeyba caqabado xooggani ay ka haysteen waxayna noqonaysaa tani fallaa dhabarka kaga dhacday madaxweynaha maamulkaasi axmed maxamed cislam axmed madoobe oo cabdirashiid janan uu muddoba ahaa garabkiisa midig laakiin aad moodo in ay arintaasi hadda soo gebagabowday weli waxaa taagan ismariwaaga la xidriira arrimaha doorashooyinka soomaaliya madaxda soomaaliduna waa ay awoodi laayihiin in ay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka iyada oo midba midka kaleeto uu ku eedaynaya doorashadiida iyo weliba hadallo kaleeto oo warbaahinta iyo baraha bulshada ay su marinayaan ururka midowda yurub ayaa waxa ugu hanjabay hogaamiyaasha soomaalida gaar ahaan kuwa wiiqaya wadahadallada doorashooyinka inay la kulmi doonaan cawaaqiba ka dhasha ficilladooda war-saxaafadeeda ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka midowda yurub josep borel ayaa loogu baaqay madaxda soomaalida inay sameeyaan isutanaasul horseeda hannaan doorasho oo deg dega iyo in si nabad ah talada loogu kala wareego iyadoo la raacayo heshiiskii toddobiyo tobankii sebteembar midooda yurub ayaa waxa uu sheegay in isfahamla-aanta hadda ka dhex jirta hogaamiyaasha soomaalida ay si weyn dib ugu dhigayso xawaaraha isbabedelka ay sida dhaqsaha ugu baahan yihiin dadka soomaaliya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa loogu baaqay in ay ixtiraamaan mas-uuliyadda ka saaran shacabka soomaaliyeed isla markaana ay si deg deg ah u qabtaan doorashada baarlamanka iyo tan madaxweynaha intaba bayaanka ka soo baxay midooda yurub ayaa waxaa lagu sheegay in hogaamiyaasha siyaasadeed ay naftooda ceebaynayaan si ay u matelaan muwaadiniintooda marka ay danahooda shakhsiyadeed ka horumarinayaan danta guud ee dalka iyo ummada soomaaliyeedda kuwa wiiqaya wadahadalka ama miciin bidaya in ay adeegsadaan khalalaaso waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waxaay wajihi doonaan cawaaqib ku aadan falcelintooda ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay midooda yurub madaxda soomaalida ayaanan weli heshiis ka gaarin doorashada baarlamaaniga iyo weliba tan madaxweynenimada kadib markii uu bishii febraayo ee sannadkan dhammaaday mudaxileedkii madaxweyne moxamed cabdulaahi farmaajo midowda yurub ayaa dhaqaalo xooggan ku bixiya dowladda federaalka ee soomaaliya iyo weliba howlgalka ciidanka midowda afrika ee soomaaliya nabad ilaalinta u jooga waxaa ka horreysay hanjabaada midowda yuruba waddamada beesha caalamka oo si wada jira u soo saaray iyo weliba safaaradda maraykanka oo fariimo kala duwan oo arimahan la xihiiray marar kala duwan soo saartay madaxda soomaalidana u sheegaysay in aan laga aqbali doonin waxyaabaha ay samaynayaan dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni oo ku sugan magaalada muqdisho ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda turkiga ee soomaaliya denjire mahmed yilmas iyaga oo ka wada hadlay arrimaha muhiimka ah ee xilligan waddanka ka taagan kulanka oo ku qabsoomay habka maqal iyo muuqaalka ee zuum ayaa labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo ismari waaga xilligan taagan waxaan kulana kula qaatay habka maqalka iyo muuqaalka hezum safiirka dowladda turkiga ee soomaaliya denjire mahmed yilmas waxaana ka wada hadallay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashada ayuu yidhi madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni ayaa tabasho ka qabay dowladda turkiga kadib markii uu sheegay in ciidamada ay soomaaliya u tababarayaan siyaasad loo adeegsaday isla markaana lagu weeraray dadka ka aragtida duwan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee maxamed cabdulaahi farmaajo dowladda turkiga oo arimahaasi iyo ismariwaaga soomaalidaba dareensan ayaa la hadashay xalayto madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni weli magaalada muqdisho waxaa ka taagan ismariwaaga la xidhiira arrimahan waxaana maanta ku eega muddadii ay beesha caalamku codsatay in loogu daro ama labadii maalmood ee ay sheegeen in ay wadahadallada ku xoojin doonaan madaxda maamulada jubbaland iyo puntlandna la doonayey in arrimahooda lagu xalliyo dad badan oo arrimaha siyaasadda indhe indheeya ayaa waxay sheegayaan in madaxda soomaalidu ay danahooda gaarka ka door bideen danti guud ee ummadda soomaaliyeed sida ka muuqata warsaxafeedka midowga yurubna waxa ay sheegeena in danta gaarka laga door bido midda guud ay tahay dhibaato ay cawaaqib xumo ku mudan karaan madaxda soomaaliyeed ilaa iyo hadda lama hayo isu tanaasul iyo bulshada soomaaliyeed oo danahooda iyo weliba sida muhimka iyaga iyo dalkoodabu ah u wadahadla kana heshiiya waxayna xilligan dalliisha ugu weyni saarantahay madaxda soomaaliyeed ee ilaa iyo imika aan haynin qorshe ay bulshada soomaaliyeed kaga samata bixinayaan xaaladan adag ee ay ku jiraan